بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال إذن كيمبا ملك استعدوني دكا جوكتان وحنا إذن لأن هاي وعن أو ناكسن كسو دواد برامج كيو قربة جوك وتدوات كان إذن كاقا إيمانا يه مغالا دا كولومبو سوخايا يه دال كامرايكان كا برامج كا آنيغو دي قصونا أيا إذن سو قد بنا يه برامج كا تدوات كان وحنا ديرا دكو سارينا إياراها حقاقا أقوى سند بلغو قبت مغالا دا كولومبو سوخايا سند والببشة صدحات كومنان لان يرا أيا كاكلي يما دو غوبالا دا دال كان مرايكان كا إيا كندا barnaamijka uu yimaadaana waa tartan ciyaareed kubada cagta oo lagu ciyaaro garoomada dadan ciyaaraha marka loo yimaado sanad walba daawadayaal waxa la qabtaa kulan dhalinyarada loogu talagalay maalinta jimcaha inay isugu yimaadaan isku wareystaan isla markaana ay isku weydaarsadaan aragtiyahooda iyo aragtiyadooda ku aadan horumarka iyo waliba sida loo sameyn karo isdhexgal bulsho sanadkan barnaamijkii cashada waxaa loo bixiyay hal ku dhig ah badbaadi walaal hal ku dhigan ayaa ujeedka looga galaha waxa uu ahaa sanadkii la soo dhaaf 2017 magaalada tan Columbus u haayay waxa ku dhintay ku dhawaad 10 dhalinyaro ah saddex kamida waxay ahaayeen kuwa la xariiray ciyaaraha mid waxa uu kamid ahaa ciyaartoyda u ciyaarta magaalada tan Columbus u haayo halka labada kale ay ahaayeen dhalinyaradu u soo daawashay tagay ciyaaraha kana yimid gobol kale oo dalkan Mareykanka ah hadaba si looga hortago arrimaha la xariira dilka dhalinyarada iyo sidii loo badbaadin lahaa jiilasha Soomaaliyeed ee qurbaha ayaa barnaamijkan waxa sanadkan hal ku dhig looga dhigay badbaadi walaal waxa ka hadlay dad badan oo dareenkooda ku muujinayay arrimaha la xariira dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u tahay arrin aan maskaxda geli karin barnaamijkii aan idin soo koobay waxa uu dhacayaa sida tan kumanaan Soomaaliya ayaa asbuucan soo buuxdhaafiyay magaalada Columbus Ohio kuwaas oo ka kala yimid gobolada dalkan Mareykanka iyo Kanada inta badan waa dhalinyaro waxayna u soo ciyaaraya daawasho tagen ciyaaraha xagaaga oo sanadkii 18-aad lagu qabtay magaalada tan Columbus Ohio saxmad iyo muqaal aad u badan ayaa asbuucan ciyaaraha laga dareemayay magaalada Columbus gaar ahaan goobaha garacsiga ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan garoomada ciyaaruhu ay ka socdaan iyo meelaha dhalinyaradu ay ka shaaheeyaan sanadkan in ka badan 40 kooxood ayaa ka soo qayb galay ciyaaraha oo laba meelood ka kala soconayay guddiga Columbus Indoor Soccer Club ayaa sanad walba qabta xaflad ay ugu talagaleen in dhalinyarada ka kala yimid gobolada dalkan Mareykanka ay isku arkaan isla markaana lagu soo bandhigo ahmiyadda isboortisku u leeyahay dhalinyarada iyo in looga digo wax walba oo caqabad ku keeni kara mustaqbalka noloshooda sanadkan hal ku dhigu waxa uu ahaa walaal badbaadi oo ay uga gol lahaayeen kadib markii ay sanadkii tagay magaaladan ku dhinteen ku dhawaa 10 dhalinyaro Soomaali ah oo saddex ka mid ah mid uu ahaa ciyaarahan ka soo qayb gali jiray ciyaaraha xagaaga labana ay ahaayeen saaxiibada u soo daawashay tagi jiray ciyaarahan waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya halista ay leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan ku soo galay hanaanka qaxootinimo isla markaana waalidiintood ay la soo daalaa dhaceen xilliyadii dagaalada ay nasiib darro tahay in micno darro ay ugu dhintaan dal nabad ah waalidiinta ayaa loogu baaqay inay dhageystaan dhalinyarada isla markaana aysan fududeysan waxa ay u sheegayaan iyo in dhalinyaradu ay sheegaan halista naftooda ku soo aadan oo aysan saqiran isla markaana ay wargeliyaan dadka u dhow iyo laamaha ammaanka si xal looga gaaro Cabdi Fitaax waxa uu ka mid yahay dhalinyarada soo abaabusha barnaamijka ciyaaraha xagaaga waxa uuna sharaxayaa hal ku dhiga sanadkan waxa ay u doorteen walaal badbaadi marka xaflad kasta oo Friday-da la sameeyo sanad walba waxaan u sameynaa theme wax ay ku saabsan tahay ama sanadkii aan ka hadalnay ardayda college-ka aadayso sanadkii aan ka hadalnay last year about immigrants and immigrants' rights xuquuqdooda marka sanadkan was a little bit different markii la dhahay purpose-ka hala qoro of the event ama qof ha noo sheego ama adiga sheeg it was a little bit more difficult xoogaa way ka adkeed kuwii hore marka purpose-ka intaan idin sheegin waxaan rabaa inaan idin sheego sheekada ka dambeysay cawada in xafladda saan loo sameeyo waxaa dhacday intii nala joogtay last year xasuusato Monday April 17th it wasn't actually Monday waqtiga sheekada dhacday laakiin waxay ahayd Sunday the game ka dhammaaday habeenkeedii late markay ahayd around 1 p.m. saddex wiil oo laba walaalo yihiin midna saaxiibkood yahay oo Rochester, New York ka soo diraad gareeyay oo soccer tournament-iga u imaaday
يجوز كل ديارنا هرت مجعدة وحكة لهاين عمر عبد القادر علي يو علي عبد القادر علي ولا لأها محمد داق وصاحب كذاها وصلوا ذي ماذن وحس كل ديارنا ين مجعدة إنك بحان وحي هاد وان خلاك هبينمو ويس سايد كتجان قراب السلام أصحاب مع سلاميس نصيب درو ويلشي ويس سايد ك the police report says a robbery or ha but whatever the case may be, Masha lagu habadeeyay. Umar Abdul Qadir Ali wuxuu ahaa 25 jir isla meesha ku dhintay. He was 25 sano jiray. Saahibkiis ama labada walaalaha ha saahibkooda la socday Muhammad Daaq later on hospitalka Monte Carlo ku dhintay and he was 22 sano 22 years old. عمر عبد القادر علي ولا كيسكيرا علي عبد القادر علي والله باتين الله بجرها دعوة بالنقضي الحمد لله إلهي وابد بادي يسجد. Let me fast forward to August مركة هدنا. On August 15th here in Northeast Columbus حفظ در كولومبوس ويقانا أبدين around 9:06 p.m. وحان وذا ما أنتي كولومبوس جوكت وحان وذا ما قلنا ما يصلها بين كاس أما الصباح ذيكو حكتي أما a day later إن ير دالين يراء أو ما أنت وحا أنت جوكت ور الكولومبوس يوبا ذيهين آد إيوا ذي يقانان أنت أكو أركيسان ما سورا ذاكو جرين أكتوالي أي صاحبة وذا أهايين أي كو بدس لعيار جرين أو مجي عيسى لدهو مهند عثمان أحمد أفضل مهند وحو أها عيارتوي وحو أها دادك المقع عاوية إفنتي قام مركان سمينة every year and انتي تقاني يا تقاني he was a very well beloved guy عاد لو جعل يهي always had a smile on his face مهند وحا لقو ديلي حافداس أبلين on August 15th at 9:06 p.m. he was 21 years old كوي لباتن سنجري Marka, again, fast forward to January 18th this year. Normally, Sakarka event is around November, December, but the Friday event, we start working on it on around January, right? Is when we start planning on the January event. So we sat down, group kena kashaqaya Friday event, and we were talking about the theme, sanatkan mahalaga digaya. Marika, we thought it would be an honor in a wajib nugutahay ko, laba ay sharaftahay, saddax ay wax u qabanaysa kuwa hadda jooga, dhalinyarada, in an u dedicate garayno, ama u hadiyadayno Friday night eventiga, wilashi an losti garayno last year. Now, to be fair, last year had the deadliest year of Columbus Uaha, that badan okala Somalia kujure, but those three affected us the most. They were our family, our friends, our brothers, and they were everything, literally touched home. So we decided tonight to make it about them. We got together 20 of their friends, especially Muhannad o Magalada Degana, and we decided to do a portraits of them, sawir inaan ka qaadno, and each of them, mid walba oo kamida, wuxuu sameeyay bludge, ama balan. Uu leeyahay, waxaan balan qaadayaa in marka soo socoto ee meel shishad aan joogo, ama asxaab aan la joogo, ama basement aan ku jiro, haddii aan arko in ay wax dhacayaan, ama ha noqoto dagaal, ama laba qof oo isku buuqda ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto, in an wax ka qabto. Now, wax ka qabadka ma aha in ay dhex galaan markaas, but in ay la hadlaan dadka ka waaweyn. In ay berri ama cawada ama waqtiga ay dhacaysa ay qof u sheegaan. In aysan iska aamusin. Marka haddii aad wada adeegteen sawirrada, mid walba message ayaa ku ag qoran. Raalina hada message-ka Soomaalina inaan ku darno waa ka gaari weynay, but qorshaheena ugu jirtay, English waaye, ay wada ballan qaadayaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa labadan qof ee hore soo taagan oo aad noo soo caawiyey waa Al-Fanaan Axmed Rasta iyo Ismaaciil oo City Council-ka u ordaya
labadoo daba waxay noo matalayeen dadka waaweyn maadaama kuwa kaloo dhan ee dhallinyarada yihiin. Now, marka ugu dambeysa xafladdu waa la qabtay, dhallinyaradii waa imaatay, waa loo sheegay, you know, don't be a bystander, wax ka qabo. But what is the takeaway for tonight for everybody, dhallinyarada iyo dadka waaweynba? Dadka waaweynaa ka bilaabaya. Dadka waaweyn awada takeaway-gooda ama waxa aan jecelnahay, aan rajaynayna inay sameeyaan haddii ka bacdi, is listen, listen, listen. Dhegayso, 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 dhallinyarada waxay sheegayaan. Now, mostly waxaan maqalnaa, thank you. Mostly waxaan dhahnaa waalid, qof markii la waalinayo, waalidkaaga dhegayso. Now, tookadan dadka waaweynaa waxaa ka codsanaynaa inay dhegaystaan dadka yaryar. Dadka waaweyn markaan dhahana khaasatan ma aha aabbaha ama hooyada ama walaalka ama dadka guriga jooga, because haddii runta laisku sheego, dhallinyarada guriga jeef la u imaadaan, familkood ma ag joogaan. Dadka waaweyn ee ag joogaan waa coachajka, asxaabtooda, dadka banooniga la ciyaara, meesha shaaha ay ka cabaan. Dadkaas waaweyn waay dadka aan rabno inay bilaabaan inay la hadlaan hadday arkaan wax dhib ah inuu soo socdo. Marka dadka waaweyn dhegaysta, midda koowaad. Midda labaad, dadka waaweyn aan ka codsanayo, especially dadka sportiga ku xiran, garoomada joogo, coachajka ah, banooniga la ciyaaro, start a conversation, waraysta dhallinyarada. Haddii xalay wax soo dhacay oo sheeko kuu sheegayo, hebel hebel aa isdagaalay, sheekada ha ka soconin, maxaa dhacay dheh, maxay ku dhammaatay, hebel muxuu samaynayaa. It basically instigate, like, don't, ha ka harin. Waa wax ay tahay maskaxdaada consciously inaad uga fikirtid marka sheeko lagu sheegayo ama ilmaha ay agtaada ku sheekeysanayaan, in aad sheekadii dhuuxdid oo aad wax kala baxdid, aad weydiisid se wax u dhaceynayaa, hebelaa xanaaqa, muxuu sameeyey, muxuu samayn doonaa, wixii inaad la socotid adiga aad wareysatid. Midda saddexaad oo ugu dambeysa dadka waaweynaa u sheegayo is empower the youth. Fikrad sii and baraaruji that in ay samayn karaan saaxiibkood. Hadda inta maanta joogto oo maanta sawiradan ka soo qaada, haddii fursadda la siiyo, markii Allahu naxariistay Muhammad la dilaayay, haddii ay wax ka qaban lahaayeen ama ay qof u sheegi karaan ma samayn lahaayeen, kulligood maanta haayay ku wada dhahayaan. Marka u sheeg in ay samayn karaan saas, in ay gacantooda ku jirto, in ay iyaga awoodda leeyihiin dhallinyarada. Saddexdaas dadka waaweynaa ugu talagalnay. Saddexda kale, another three takeaways oo dhallinyarada ah. Midda koowaad oo dadka waaweyn waxay ahayd dhegayso, dhegayso, dhegayso. Midda koowaad oo dhallinyarada ama the youth u sheegayo is talk about what you witness. Ka hadal waxa aa aragto. Haddaysan xataa micno ku fadhinin, qof weyn kala hadal. Meeshaasaa la jooga, hebel hebel aa isdagaalay, hebel wuxuu dhahay xabadan kuu soo qaadanaa, waa ku dilaa. Xataa haddaadan markaas wax ka qabanin ama aadan u arkin inay serious tahay, ka hadal, qof u sheeg. Daas waan kuu dhahnay dadka waaweyn dhegaysta marka hadalkaas. Marka laydin sheego. Midda labaad, and for dadka yaryaris, la hadal ama have a conversation with your close friends. Idinka dhexdiina isla hadla dhallinyarada. Haddii meel la joogo wax dhacaan ama dagaal dhaco ama wax dhaco, saaxiibkaa la hadal, maxaan ka qaban karnaa, ma u malaynay inuu waxaa sameynaya, ma u malaynay inuu wax dilay. Dhallinyarada dhexdooda inay isla hadlaan. Midda saddexaad iyo midda ugu dambeysa is stay aware of your situation. Do not underestimate any threats. So haddaa shiisho joogto, haddaa xaflad joogto, haddaa garoonka joogto, haddaa meel joogto, oo qof ku dhahayo wallaahi waa ku dilaa, xabadan kugu dilayaa, don't underestimate it. Ha u qaadanin inay iska hadal tahay. Inkastoo boqolkiiba sagaashan let's say iska hadal ee tahay, but 10%-iga u qaado adiga, ka hadal, qofna u sheeg, take it seriously. So intaas waa inta aan ugu talagalnay takeaway-ga aan ka codsanayno qof walba maanta inta joogo, cawada nala jooga, sida dadkaas ay baleejka u qaateen, inuu qof walba baleej u qaato, inuu at least that we're hoping that we planted like small idea in your head that beri ama beri dambe aad ka fikirto, maxaan aniga ka qaban karaa sida qof weyn ama sida qof yar. Waa mahadsantihiin. Suu ugu dhawaatay markii horeba caawa thiimka aan leenahay waxa weeye walaal badbaadi, taasna waxa weeye sida uu yimaaday wuxuu ugu yiri Ismaaciilow saa ula socotiin sanadka thiim baa leenahay, sababta ay ku tahay ma rabno inay tournamentkii noqoto banooni bas hal ciyaar la kala tago, waa wax laidka faa'iidaysto. Marka saa ula socotiin isagana uga dhawaajiyey sanadkii la soo dhaafay, ilaahay u naxariisto, 9 wiil Soomaaliya baa lagu dilay magaalada Columbus, Ohio. Saddex sidii loo sheegay, ilaahay jannada ka waraabiyo, waxay ahaayeen saddex qayb ka mid ahaa banooniga sportska
oo tournament aan qayb ka ah laakiin lix kale iyo toddoba xitaa baa ahayn oo magaalada lagu dilay marka nabajaaliyadii oo hayo hadlay aad bay taas qalbi jabin lagu riday dilkii nagu badtay sanadkii la soo dhaafay marka waxaan nidhi fiimka sanadkan maxaa ka dhignaa walaal badbaadi marka waxa waaye waa pledge labaatanka dhallinyarada aniga dhallinyaro ku jira isaga wuxuu dhallinyaro maa ismaaciil laakiin dhallinyarada aniga tirsadaa marka labaatan dhallinyaro ah saa ugu jeedeen qurquruxda badan leh baa la isku wada keenay mid kastana ballanqaad buu sameeyey ballanqaad inuu u hadlo dhibaato hadduu arko inuu hadlo ballanqaad inuu walaalkiis dhibaataysan u istaago ballanqaad markuu arko wax dhibaata inuu report gareeyo ballanqaad inuu communitygiisa qayb ka mid noqdo caawimaad ha ahaato ganacsi ha ahaato ha ahaato cunug yaroo dhibaataysan inaad tuuro gelayso ha ahaato inaad masaajidkaaga qayb ka noqotid oo dhulka xaaqdo dhulka nadiifiso dhinac kasta ha ahaato qofka inuu pledge qaado marka caawa waxaan rabaa inaan step further gaaro oo dhaho kulligiinba inaan pledge qaadiin labaatankaabasku naguma filna marka insha allah qof kasta waxbaladan jooga iyo qof kastoo daawanayaba daawanayana waxaa ka codsan lahaa fadlan inay pledgeka qayb ka mid noqdaan qof kasta inuu ballan qaado inuu qayb ka noqonayo badbaadinta wal caruurteena dilkii aad iyo aad waa dilkii iyo violenciga saa ula socotiin haddeer waddanka maraykan dhan bay xitaa dood weyn baa ka socota oo gun violence iyo gun control baa laga hadlayaa marka waxaan waa dhibaato saameynaysa waddanka maraykan dhanba soomaaliya bas maaha marka waa dhibaato aada u culus qof kastana qayb inuu ka qaataa rabnaa ganacsatada inay dhaqaale geliyaan xafladan iyo xafladaha la midka ah oo tournamenti oo caruurteena badbaadinaya cunug kastoo banooni ciyaaraya magaalada kuma maqna dhibaato iyo violence kuma jiro banooni buu ciyaaraya caruurteen in la mashquuliyo oo waxa ugu muhiimsan marka ganacsatadeena ha ahaato maxaa la dhahay culimadeena sharafta leh dhallinyaradeena hooyooyinkeena aabooyinkeena qof kasta inuu qayb ka mid noqonaa rabnaa maxamed sitey waa rugcada u soo ciyaaray qaranka soomaaliya xilligii dowladdii dhexe waxa uuna ciyaaryahankan uga yimid ciyaarahan xagaaga dalka ingiriiska oo uu ku nool yahay waxa uu muujiyey in dhibaatada dhallinyarada soomaaliyeed haysato ay ka jirto dhammaan wadamada qurbaha isagoo tusaale u soo qaatay dalka ingiriiska oo uu ku nool yahay soomaaliya ha noolaato ummadda soomaaliyeed ha noolaato cadowga ummadda soomaaliyeed ha jabo ilaah waxaan ka baryayaa inuu wixii ummadda soomaaliyeed cadow ku ah inuu ilaahay si degdeg ah inuu ilaahay naga qabto xaqana uu tuso waa salaamintiin waxaa farxad ii ah ina caawa aan idkala soo qayb galo amba maalinta markii ugu horreysay nimaado United States of America oo markii ugu horreysay cuqdad baan ka qabay laakiin inuu bahal jooga aan umaleynayay laakiin bahal ma joogo waxaan caddaynayaa caawa inay dad soomaalinimada ay ku dambayso dad aada u wanaagsan oo qalbi nadiifa dad dadka jecel inay meesha ku nool yihiin waa idin hambalaynaya runtii aad baan idinku hambalaynayaa igamana aha way kula joogaan ma aha waddanka wax badan baa kasoo maqanahay laakiin markii ugu horreysay inaan united state aan imaado ayay noqotay ilaahay qadaray waxaanaan taas ilaahay kasoo kow kolleyba guddiga qabanqaabada amba jaaliyadda magaalada degan walaalkay bashiir geelle iyo asxaabtiisa u dhan yihiin haddii la yidhaahdo goormaa maraykanka goormaa tegtay wallahi wakhtigaasaan tegay oo nimankaas ay cazumay iyada taarikhday soo gelaysa iyada lafteeda khadiixda kula jirtaa sidii aan North America markii ugu horreysay waxaan imid Canada 2015-kii waxaan la kulmay dad sidiina oo kale ah oo aada u fiican runtii oo nadiifa oo qalbi nadiifa leh oo soomaaliya soomaalidii aan naqaanaya soomaalida danba ma haya soomaalidii naqaanay anugu anla lownaali jiray 2015-kii baan imid ilaahay wuxuu qadariyay inaa haddana 16-ka kusoo celiyo 17-kana haddana imaado 18-kana idin soo socdo inay yidhaahdeen ilow ilaa annakana soo maraysa kadibaan xaggaa u geynaynaa inaan xaggaa ka soo bilaabay taasna waxay idin caddaynaysaa kalgacayla u qabo iyo wanaagga ay tuseen idinkana bacdamaa sanadkii ugu horreysay ay tahay aan laba maalmoodan joogo intaas waa calaamat almatar fi saxaaba ilaan carabti inuu roobda iyo cidkaasaa laga garanayaa inaad dad wanaagsan inaad tihiin ayaa ii caddaatay
sababtoo ah inta intaas oo dhalinyaraha rag iyo dumarba isku jira in meesha caawa xafladan yimaadaan runtii anagu dhamma farxad baynu wada tahay inaan iskaalmaysano inaan wax iska maqalno in aanu mar walbaba layska warhayo waa wax aada u fiican waddan dhan jamhuuriyad dhan geeska gees ayaanu soo luminay aan meesha ka wada joognaa dhibka walaalkay sheegay imika cabdulfataax runtii waa loo wada qabaa anugu UK baan deganay london baan deganahay waxaad sheegaysaan iyo labalaabkeeda tobalaabkeedaan meesha ku haynaa heer waxa la gaadhay maanta midi in laysku dilo xabad sheekadu way ka tagtay waxaa dhimanayna waa dadkeennii waa dadkii mustaqbalka lahaa waa dadkii lala soo orday oo hoyooyinkooda iyo abyaalkooda waddanka iyo dagaaladii kala soo ordeen amba ha ku dhashaan bay gooyar ha la keeno maantana nasiib darro ama jeelalka lagu jiraa amba waaway naga hooseeyaan marka ilaahay waxaan ka baryaynaa gacmaha kor ha loo tooga ilaahay ha la baryo soomaaliya qalbi nadiif aan waxaan aaminsanahay dad islaamaan nahay muslimnimaana lagu dhalay haddaanu annagoo qalbigeenna nadiif oo daacadan nahay ilaahay gacmaha kor ugu taagno inaan waxba waayeen wallahi inaan waxba waayeen dulumka ina ka fogaano sababto waxay tahay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yaa cibaadii addoonteediiyo innii xaramtu dulma calaa nafsii ana iska xaaraamtimay in wax dulmo wajacaltu baynakum muxarama idinkana waa idka xaaraamtimayey maxay isku dulmaysan way markaas falma adalmuun hadduuba ilaahay subxaana wa tacaala oo annagana abuuray oon waxba nooga baahnayn hadduu isagu iska xaaraamtimay annagu maxaana daba dhigay dulum marka dulum baa dhacay wax xun baa dhacay laakiin waxa ka baryay inaa intaas noogu ekaato guddiga qabanqaabada bashiir geelle iyo asxaabtiisa say u dhantihiin jaaliyadda ohio columbus ku nool amba gobollada oo dhan stadiyada oo dhan iyo usa aada baan ugu faraxsanay caawa inaan xafladdan quruxda badan inaan idkala soo qayb galo oon id ka mid noqdo dhanka kale waxaa sanadkan markii ugu horreysay iyaguna bilaabay in dankooda ay sameeyaan ciyaaraha xagaaga guddiga ohio international spring cup waxa ayna dhankooda u arkaan in ujeedka arrintan ay u bilaabeen ay tahay in la mashquuliyo dhallinyarada islamarkaana lagu jiheeyo ciyaaraha si ay u helaan fursado mustaqbal fiican leh iyo weliba in ay yeeshaan saaxiibo aan lahayn balwad xun waxa ugu muhiimsan oo aan isugu imaano waxay tahay inaan runtii isbaranno oo aan ka shaqayno nabad iyo walaaltinimo iyo horumar runtiina waxaan rabaa inaan u sheego koojajkii soo qabanqaabiyey oo ilmaha ka keenay magaalooyin kala duwan inaan u mahadnaqno sida sharafta leh ee runtii ay mas-uul ugu noqdeen ilmahan inay ka badbaadiyaan dhibaatooyin badan saa ula socotaan dhibaatooyin badan naga soo gaaray magaalo kasta oo ku noolnahay khaasatan xataa columbus dad badanaa ku dhintay bilooyin hore 12 maalmood marka runtii aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyey inay ilmaha keenaan oo ay ka qayb qaataan nabadda sportigana waa la socotaan waxyaalo badan naga badbaadinaya dhibaatooyin badan naga badbaadinaya waana ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ay runtii aad u imaadeen ama aad ugu soo qabgasheen waxaan rabaa inaan u sheego hoosoo dadkii soo sponsoray oo runtii muhiima inay arrintan noo dhacdo waan u mahadcelinayaa dhammaantood waana dad aada iyo aada sharaf iyo qiimo u leh waanigoo farxaana waxaan leeyahay kulligiin aada u mahadsan tihiin intii kasoo qayb gashan koobkan sida ragga ka yimid manasora main marka insha allah hadda waxaan leeyahay kulligiin insha allah see you next year aadaan u mahadsan tihiin this was waxay ahayd arrin lala yaabay dhallinyarada under 18-ka odayaasheenii iyo dhallinyarada over 18-ka marka insha allah ha la dadaalo ha la encourage gareeyo dhallinyaradeena kuwa soo baxayna ha la soo wado because waxyaabahan oo kale wax la heli kara maa marka aada u mahadsan tihiin horumarkan hadda aan ka bilowno oo ahaaye ee dhallinyarada soomaalida waxqabadkooda inkastoo aada uga xumahay intii ku dhimatay keliya ma aha inaan meeshaan u soo istaagay 3 maalmood ama 4 maalmood brooni inaan qabano maaha waxaa waaye dhammaan intaan maraykanka joogaan inta badan soomaalida caruurta yar baan coach garayaa aada baan u caawiyaa intii tabarteeda marka qof kastoo soomaali waa waajib saaran inuu caruurtii intii tabartiisa wax uu ka qabto keliya maa kuwa dhashay dhammaan waxa soomaali ha ahaato ama waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkanaga qurbajooga toddobaadkan idinkaga imaanaya columbus ohio anigoo deeqasoona ayaa idiin soo gudbinayay barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay
نولي كولانتي